marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabiga reer Soomaaliland qoyskii iyo eheladii culimadii iyo dadkii Soomaaliland ee runtii uu ka baxay iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo runtii ahaa shaqsi ku dayasho mudan oo wax badan qabtay culimada kalena kaga duwanaa dhinaca samafalka oo uu mar walba isagu uu hormood u ahaan jiray sidaa aynu arkaynana xabaalaha aad arkayso ummad fara badan baa runtii ku aasan kuwan iyo kuwii hore ee uu aasaasayba oo isagu gacantii u horreysay uu lahaa dad fara badan oo ehelkeen iyo waalidiinteen yihiina maanta ay ku aasan yihiin ka faa'iidaya marka runtii aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu jannadii firdowso uu geeyo camalada wanaagsane uu qabtana ilaahay uu aqbalo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhanna culimadana waxaan leeyahay ha ku daydaan sheekha ha ku daydaan siduu sikhiga uu ahaa wuxuu bixin jiray ugu horreyn jiray marka uu wax ururinayo iyo marka masaajid hadday tahay iyo hadday samafal kale hadday tahay iyo xabaala hadday tahayba uu mar walba u horreyn jiray iyo dabagalkii iyo fulinta waad aragtaa nidaamka ay u taalo xabaalahaasi sida ay u yaalaan ilaa mishiinkii qodayay ama liftartii qodaysayba ayuu u keenay nambar buu sameeyey nidaam buu sameeyey micnihii wuu horseed wuxuu ahaa inaynu ku dayno qaabka uu waxu sameeyey oo dhan marka aad iyo aad baan runtii ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo shacabiga reer Soomaaliland iyo ehelkii qaraabadiina waan samiriyey mabalan.